ogaysiiso weysiis rugta ganacsiga Soomaaliland waxay bulshada Soomaaliland ku wargelinaysaa inay qabanayso carwada caalamiga ah ee 8-aad carwadan ayaa ahmid lagu dhiri gelinaya wax soo saarka dalka waxaana muddada ay socoto carwadan lagu soo bandhig doonaa adeegyada guud ee ganacsiga dalka gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool warshadaha iyo kalluumeysiga waxa ay rugta ganacsiga Soomaaliland abaalmarin gudoonsiin doontaa ganacsatada ku guuleysata xulashada abaalmarintani haddaba rugta ganacsiga Soomaaliland waxay bulshada Soomaaliland ku adkeynaysaa inay ka soo qayb galaan bandhigga carwada 8-aad ee caalamiga ah oo lagu qaban doono hotel guuleed ee 9ka bisha December taasii oo socon doonta ilaa 15ka bisha December sanadka 2018 dhinaca kale rugta ganacsiga Soomaaliland waxa ay ku wargelinaysaa ganacsatada ka qayb qaadanaysa bandhiggan carwada caalamiga ah ee 8-aad in isdiiwaangelinta boosaska carwadu xilmi doonto 30ka bisha November sanadka 2018